بور مك عم بير القبقون بور مك عطى بير توبان توما حك عطى بير توبان توما حو قو قو لو قبلنا بورما لو قونين دقن ان ولي غير بورما لو شيغي دقن سوباتيا او ان انت صوبنا بحرين ان مهرده بوبتين او هانتي اومدهد لا لوميي او دد واوين او مسو او غار هوغ واوي دار ما غارني دكاس مالا قلف بهايله او واوينو كاميرادا كموقدي او مهرده قرانيو شراب قرانيو تي واخ لا قادن كري ما هي فقل مهرادك بدن بالا بوب او دولك لو سمي هادو خلو سمي انت عسي ما دركتي وخي دحاي امدو نرااليه نغا هاتو وحن كرالي جيلنيا ددكي مهرادا لها وحن كرالي جيلنينا دك حمدا امدا سوماليه دو دن ميل كستو اي غادي بورما بورمدي هورا اوو يمانيسان ددك هلكا مرينا نكون مايسو هير بورما ما وارير بورما وا دن يرديني وا هويكيني وا ددكيني اقل ولي باقلك كوخيغا inta isku noqotaan wax lay soo qaada wixii qaateen war walaal yar ku celiya in maxaa leedahay meherada ka qaaday kursi aad qaaday ku celi xabad sharaab aad qaaday ku celi lacag aad qaaday ku celi dawladdu waa inay markuu uu kiis u dhaco arada dadka iyo buuqa waa inay mid tixgeliso noqoto ka hortag la sameeyo dadka la dajiyo la yiraado walaal yar way soo socotaa arintii way dhamaanaysaa joog la yiraado waxaan uga digayaana kuwo halkana war ka sheega halkana war ka sheego dawladdu u shaqeeyo حكومة توش خياتي أو شعب كيس كدر يوم حالي هذا إن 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 يدولة إن بدن وحنو صنع نقطة ما أدرك تي ديل كسراكي شو صنع نقطة دولة دنيا اسمه ودي اسم حد ديل كسراكي شكينا يين لبارو أو تي عدرو كاسيا لو كسعود اللي بوكسيا وحكون أكسنت يدين ما أنت سرقة لديل دين العرعرة أي كون أكسنت إن من نوع ميت أوضر ما دركتي كارو دوتكو ما دركتي ماركا مدو بدل ما دركتي ديرل دي اسكا دابا داي او دوتكا شعب كاي دوتكا مسؤولين تي قبل كسو جدا مسلا دين تو عاني كوود سعوني دي وحا كيني سايني دوتكو عاني وحي اللي سميه هورا لو قاتي امد ديها النقطة اما عفسا النقطة عدي سميسين يعني دوتكو قوخن عندي وشعب كوود سعو او وركانين ما دركتي سيجاره يجا أركا سوق صادو لكن تلك سراكي شو قبل ولا يدق ما قبل بوقت هاي قبل كستي يدق ما كستنا سراكي الباخد ما توعد اللي إحساس كري أركا سينا أرك إذا ضلك وحسكو يديو ويا قلب خلاص هذا مهل شهر دي بعتنا سوق العلني يروح ويا إذا ماذا إذا كان من الطريقة إذا ماذا خلاه بطة يلي حير ملا ما خلاه حير بالوس من يا حير قرك عينه إذا ماذا سمينه waxa loo qaadanayaa ciidamadii iyo shaqadoodii dee oo balaay laga dhigay ciidamay madaxda ay bomb dhigayso ciidan bila sharciyana haduu sharci jir la saraakiisha soo looga dacwoonayo cid laga dacwoonayo labada sargaal dad qabtaan bay malayn marka bombkan qarxay saraakiisha shanta xabar rasaas lagu dhufanayo guntayadoon la taaban oo la baarin ba maalin walba madaxda kiis kala dhaafa marka sida caadigaana dadkan oo wakiilka weedalka awdur ka soo jeeda mid weyn ay fahmaan dil markuu dhaco dilku dadka gobolka jooga oo dhan masuuliyadiisu kama wada boodo dilka waxa ka go'an gaaro qofka la dilay go'aankiisa qaata dadka ehelka ah ee qofkaas uu ka soo jeedo ee marxuumkaas uu ka soo jeedo ama inta magtooda bixiyaanay diya bayin group ay yihiin wayo hadaa hadashaan oo si kasta u hadashaan oo qofkii family-ga waajibaadka la ilaahay cid u sii oo inay ma qaadato inay qisaas talbato iyo inay cafisada taxraasibo banaay dadkaasi waa dadka ehelka hadii in ehelka loo dhaafana ilama haaniga waa in loo daba fariistadii oo la yiraahdo iyaga laga warsigo way noognahay oo meydkii ilaa maanta wuxuu ku jiraa talaagad buu ku jiraa wuxuu ugu jiraa cidna kaydsan mayso cuni mayse in mas-uuliyadda dee cidii qisaastii bay sugayaanay u taagay qisaastii qofka daynagu jabhad manina dowlad baanay Soomaaliland la yiraahdo sharci iyo nidaam lamaan
qofka markuu dambi galay wax dilo inta la qabtay gidaar la taagi maayo la iska fur maayo maxkamad baa la marin oo procedure leh oo nidaam leh maxkamada maali galkeedna lagu dhameyn karaa laba maalmoodna lagu dhameyn karaa saddex maalmoodna lagu dhameyn karaa shan iyo afartan shan lagu dhameyn karaa laakiin mar hadduu meydkii talaagad ku jiro dowladdu inay waajib weyn iska saartaa waajib actualina maxkamadda darajadii koowaad si deg deg ah dowladdu ayay u furisay ilaa imika intaa ka warqaba darajadii labaad uunbaa tegin waxaan leenahay waar maad aragtay mar hadday meydkii talaagadii noogu jiro inay maxkamadda darajadii labaad degan dadkii eelka hayo ninkaas ka soo jeedayna marxuum maaragtay ninkaa wax dilina si wanaagsan buu hadleen si wanaagsan buu hadleen hadday maalin iyo laba dib u dhacdo oo dadka qaar baaba isku dayi karaba inay qofkan difaacaan lawyer waxbaa la odhan karaa laakiin kan eelkii baaba ogolba hadday maalin iyo laba darajadii labaad dib u dhacdo wixii dhacay magaalada ka dhacay wax la qaadan kariya maayo yaan anagu wakiiluna maxaan maalin walba u dagaalanaayo aan rag isku dilno aan maad aragtay aan maalin walba la qalaadinayna banaanka la taaganahay maynaan idinka wakiilida kahayn maanaan ree awdal wakiil kahayn dee haddii ay wax qaldameen annagaaba u taagan oo ku daba joogno oo daba taagan oo warmeyd ba inood yaalla dowladdiiye barasijanka inaga maryo inaga dhameeyo odhanayno annaga waxaad cabasho qabtaan markaad aad naga weydaan annaga ayay tahay inaad soo banaan baxdaan oo qodobka labaad waxa weeye dhaqan aan booranba lagu aqoonin dhaqan aan weligii reer boorama aan lagu sheegin dhaqan cusub baa jira oo ah inaad intaad soo banaan baxdeen inaad meherado boobteen oo hanti umadeed aad la lumiyey oo dad waaweyn oo xoog waaweyn daruma garanay dadkaas mala qolof bay ahayde oo waaweyn oo kamarada ka muuqday oo meherada guranayo sharaab guranayo de wax la qaadan kariyay maahayn boqol meherado ka badan baa la boobay oo dhulka lagu sameey boorama maalin walba annagu dantiina halkaa u joognaa difaacnaa maalgashi baan raadinaayo cid magaalada maalgashato ganacsi ka furato oo ummadda soomaaliyeed oo dhan baa waxa aaminsanayd magaalada in lagu ammaan heliyo magaalada in lagu ammaan heliyo oo naf lagu aaminayo oo hanti lagu aaminayo oo guri laga dhista lagu aaminayo dee maanta boqol sannadood magac wanaagsanaa baad aad dooqaysan ibaaltidhiwtoole dadkii halkaa ka soo baxayo qofkana dulmi diidaya inuu dulmi kale uu galo ilaahayna ma ogola sunnuhuna ma ogola annaguna ma ogolin waxaan wakiilida kaga noqon karnana maaha waxaan wakiilida kaga noqon karno maaha waayo war aaminaadaabaynu waxba haysaniba walaalayaal wataad ilaahiina ka baqdaan haddaan xildhibaankiini ahayo aan dantiina habeen iyo maalin aanu halkaa u taaginna u qaadinin waxaan idinka codsanayaa aqal waliba uu ogyahay waalid waliba uu ogyahay hooyo waliba uu ogtay inankay wuxuu soo qaaday iyo wixii inateeda soo qaatay iyo isagu wuxuu soo qaaday uu ogyahay war maanta maalin ahayn baa lagu weydiin doonaa maalin meydkii halkaasu yaalla dad maadarata ciidamadii baa jooga annagaa joogna maxkamada darajada labaad baa imani borosijarkaasa qofka la marinaya intaasi wiig iyo labaa iyo maalin iyo lix buu qaadan kartaa laakiin waxaad samayseene aad hantida ummadda boobteen weliba meheradaha gaarka loo taarget gelinayo yaaleh meherada combaniyo shirkado reer boorama ay leeyihiin minan xitaa kuwa reer boorama wan shalfad ku lahayn oon hal doorar ku lahayn oonay shaqaalo ku lahayn oo boorama adeeg siiya oo boorama aamini ayaal ay gardariya giftahay inay qaataan waxaan idiin soo jeedinayaa waalidiinta ilaahayna ka baqo caruurtiinana maad aragtay dembigii ay galeen wixii aad ka qaadeen kursi aad meherad ka qaadeen xabad saraabo meel laga qaaday iyo wax kastoo laga qaaday war waan idiin nasteexayn iyo walahadalkayga samarka idin soo gaaro qof walloba intaad soo qaaday ku cili halkii aad kasoo qaaday intaan maad aragtay waa la baari doona hay-adaha ammaanku way baari doonaan kamaradaha la daawan doona wallahi inaan laydinkaga hadhayn oo bilyahan laydinkaga hadhayn oo laydinsoo qaban doono kala qaban waaye baxsadana ilaaha weyne waaxidkaa qaban doonayo malaayafu cumaal walaa banuun